dalada Nefis Network oo kaashanaysa hay'adda Plan International ayaa deeq lacageed gaarsiisay 9 haweenaha oo kamid ah haweenka ganacsiga yaryar ku haystay suuqyada kala duwan, kuwaasi oo saameyn togan uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo guud ahaan beddelka saameeyay. Haweenkan oo lagu soo xulay barnaamijka Dan Wadaag oo si dhow ay ula shaqeyso dalada Nefis Network ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay agaasimaha dalada Nefis Network Cabdiraxmaan Gaas iyo madaxa hay'adda Plan International ee Soomaaliland Muruu Socod Caalin. Qodobka ugu muhiimsan ee halkan ina keenay waxa weeye inaanu la kaashanno hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha deeqbixiyaasha sida ay u caawin karaan dadka saboolka ee maanta ganacsiga leh ee ganacsigoodiina foobay. Lama wada caawin kara dadka oo dhan, intaa inta ugu sii hooseysa ee ugu sii liidata ama ugu nugul. Wejigii koowaad gobolka Togdheer ayaynu dhammaadkii kala hore ka samaynay oo 30 haween ah ayaynu siinay lacag yar oo ay ku kobciyaan ganacsigooda. Maantana halkan 9 haween ah ayaynu siin doonaa lacag yar oo kooban oo qofkiiba $500 ah oo uu ku kobciyo ganacsigiisa. Maanta waxaa la soo xulay 9 haween ah, waxaa laga soo xulay 12,000 oo ganacsi oo Hargeysa ka jira. Waxaa lagu soo xulay nidaamka Dan Wadaag. Maanta waxay ku soo aaday kulankani ama gargaarkani xilli ay aada ugu baahan yihiin dumar badan oo Soomaaliland ku dhaqan. Waxaa kaloo jirayna arrintii ka dhacday waynu ognahay waaheen oo dumar badan oo ka mid a dumarkii ganacsada yar haystay inay iyagana ku waxyeeloobeen. Waxaan kaloon mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa halkan wasaaradda qoyska oo mar kasta runtii aada masuukaya garab taagtaa arrimaha bulshada markay noqoto oo u dhabarsan. Hooyo ka mid ah ganacsatada kaalmada loo fidiyey ayaa iyana ka mahadnaqday deeqdaasi la gaarsiiyey iyadoo ka warantay sida ay u wax u tarayso kaalmadaasi. Dhowr iyo 20,000 oo dumar ah ayaanu nahay oo hooyo oo shaqaysata ganacsiyadii waxaa saameeyey COVID-19. Hay'adan maanta noo keentay iyo dadkaygan isu soo kaashaday aad baan idinku mahadcelinaynaa. Horta wax weyn bay ka taraysaa dhaqaalahayaga iyo ganacsiyadayada, inta la siiyaana waa intayadii uun. ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Xamse Maxamed Guuleed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadla ayaa u mahadnaqay hay'adda Nefis Network, waxaana ka warameen doorka deeqdan ay ka qaadan doonto kobcinta ganacsiyadaasi yaryar ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay xanuunkii COVID-19 oo guud ahaan dalka saameeyey. Nefisna runtii way dadaashay, iminka markii u horreeyay maaha horena sida guddoomiyuhu u sheegay, macna waxbay ka qabteen gobollada kale ee Soomaaliland way gaadhayaan. Marka waxa weeye muhiimaddu intaa ay noo qorontay sayunku ay kaalmayseen kulley intan iyo runti badan bay soo wadan. Farxad iyo wanaag badan bay runtii u tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guud ahaan qarankaba in mar labaad aanu ka qayb galayno munaasabad kale oo Nefis Network oo kaashanaysa Plan iyo hay'adaha la shaqeeya ee haweenka reer Soomaaliland ay lacag ku guddoonsiinayaan. iyadoo hore wasiirka wasaaradda shaqadu uu gobolka Togdheer iyo magaalada Burco uu qayb ka ahaa kulankii 30 hablood lagu guddoonsiinayay lacagaha, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay.